Switzerland oo 23 milyan oo dollar u ballan qaaday dowladda Burkina Faso. Dowladda Switzerland ayaa ballan qaaday in ka badan 23 milyan oo dollar oo u dhiganta 14 bilyan lacagta CFA Farankiga ah. Lacagtaas ayaana loogu talagalay in looga qayb qaato dib u dhiska dalka Burkina Faso, taas oo qayb ka ah barnaamij cusub oo iskaashi oo socon doona 4 sano ee soo socota. Tallaabadan ayaana dib u xaqiijinaysa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, inkastoo ay jiraan caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka taagan gobolka Saaxil. Haddaba maxay tahay sababta ku soo beegtay in xilligaani Switzerland ay bixiso lacagtan, taas oo ay sheegtay inay kaga qayb qaadanayso dib u dhiska dalka Burkina Faso? Waxaan muuqaalkeena ku eegi doonaa umuurahan iyo aragtiyo macquul ah oo ay sameeyeen khubaro caalami ah, taas oo ay ku cabireen waxa ka socda Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Balse ka hor muuqaalka saaxiibayaal, subscribe dhaha channelka oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran, sidoo kalena ha iloobina inaad ku salidaan xabiibkeena suuban. Intii uu ku guda jiray booqasho heer sare ah oo uu ku tegay magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Switzerland Ignace Casassis ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto joogitaankeeda iyo iskaashigeeda dhinacyada bini'aadantinimada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maamul wanaagga intii lagu guda jiro muddada u dhaxaysa 2026 ilaa sanadka 2029. Ku dhawaaqistan ayaana muujinaysa sii socoshada iskaashi soo jireen ah 50 sano soo socday, xilli qaybo ka mid ah gobolka Saaxil ay ka jiraan isbeddello waaweyn oo dhinaca juqraafi siyaasadeedka ah. Qodobada muhiimka u ah iskaashiga ayaana ka mid ah maalgelinta tooska ah. Lacagtan ayaa loo weecin doonaa maalgelinta lala beegsanayo taageerada bulshooyinka deegaanka. Labada dhinac ayaana sidoo kale baaraya qaabkii ay Switzerland ula macaamili karto isbahaysiga cusub ee dowladaha Saaxil ee la isku yiraahdo Confederation of Sahel States. Qodobka saddexaad ee maalgelintan ayaana lagu sheegay inuu yahay xiriir cusub. Wadahadalladu waxa ay ka turjumayaan dadaallo ballaaran oo ay ku bixinayso saaxiibada caalamiga ah si ay ula qabsadaan qaab dhismeedka siyaasadeed ee isbedelada gobolka ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Burkina Faso Jean-Marie Traoré ayaa soo dhaweeyay tallaabadan, isaga oo ku tilmaamay joogitaanka Switzerland muujin weyn oo wadajir ah oo loo qaadayo dhinaca wanaagsan, xilli qaar badan oo ka mid ah dowladaha caalamiga ahi ay dib u eegis ku sameynayaan joogitaankooda gobolka Saaxil. Waxa uu intaasi ku daray in booqashada ay u ogolaanayso wafdiga Switzerland inay dhowaan si fiican u fahmaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalka Burkina Faso, taas oo sii xoojinaysa xiriirka ballaaran ee ku dhisan ixtiraamka labada dhinac. Labada wasiir waxa ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo iskaashi hay'adeed oo caalami ah oo qoto dheer, waxayna ku heshiiyeen inay dejinayaan amaba ay sameynayaan hannaan rasmi ah oo loogu talagalay la tashiyo laba geesood ah oo joogto ah. Hindisahan ayaana la filayaa inuu xoojiyo wadahadalka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Ouagadougou iyo Beni, iyada oo la hubinayo taageerada horumarineed inay la jaan qaado mudnaanta isbeddelka Burkina Faso. Go'aanka dowladda Switzerland ee ay kaga ballan qaadayso 23 milyan ee dollar ee loogu deeqaya Burkina Faso 4 sano ee soo socota ma ahan keliya gargaar dhaqaale, balse waa fariin diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Xilligan oo kale waxa ay dowladda Burkina Faso dhexda u xiratay isbeddel siyaasadeed oo weyn, iyadoo xiriirka ay la leedahay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Faransiiska oo sanadihii ugu dambeeyay aad u xumaaday, sidoo kalena guud ahaan Faransiiska laga eriyay dalka Burkina Faso. Switzerland waxa ay caan ku tahay siyaasadda dhexdhexaadka ah, xilli dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ay xiriirka u jareen dalalka gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka dhaceen isbeddello militari. Switzerland waxa ay dooratay inay sii joogto, tanina Burkina Faso waxay siinaysaa fursad ay ku muujiso, sidoo kalena ay ku gaarto go'aan, iyadoo caalamka intiisa kale qaar ka mid ah wadamada Yurub ay xiriirka u jareen. Tanina waxa ay Burkina Faso siinaysaa fursad ay ku muujiso inaysan ka go'nayn caalamka intiisa kale, balse ay raadinayso saaxiibo cusub oo ku ixtiraama madax bannaanidooda.
waxaa xusid mudan in Switzerland ay muujisay diyaargarow ay kula macaamilayso isbahaysiga dowladaha saaxil ee la isku yiraahdo Confederation of Sahel States. tanina waa guul siyaasadeed oo weyn oo u ah hoggaanka Ibrahim Traoré, maadaama ay muujinayso in hay'adaha caalamiga ah ay bilaabayaan inay aqoonsadaan qaab dhismeedka cusub ee ay sameysteen dalalka Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger. lacagta loogu talagalay maalgelinta tooska ah ee bulshooyinka waxa ay wax ka qaban kartaa saboolnimada iyo adeeg la'aanta, kuwaas oo ah qodobada ugu waaweyn ee keeni kara in dadku ay ku biiraan baalayri kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama goboladaasi. haddii taageeradan loo isticmaalo dhinaca horumarka iyo maamul wanaagga, waxa ay gacan ka geysan kartaa xasiloonida dalka ee mustaqbalka fog. inkasta oo ballanqaadkani uu jiro, haddana waxaa la sheegayaa inay jiraan caqabado dhowr ah. in la fuliyo mashaariic horumarineed waa wax adag baa la yidhi xilli ay dagaalo badan ay ka jiraan gobolka saaxil. sidoo kale waxaa saameyn ku yeelan doona baa la yidhi loolanka quwadaha waaweyn Ruushka iyo Shiinaha oo saameyn weyn ku leh Burkina Faso. hadda waxay u arki karaan joogitaanka Switzerland inay tahay isku day ee reer galbeedku ku rabaan inay mar labaad dib u soo galaan gobolka. booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Switzerland iyo ballanqaadkan cusub waxa ay muujinayaan baa la yidhi in diblomaasiyadda aamusan ay ka shaqayn karto meelaha ay ku fashilmeen diblomaasiyadaha cadaadiska ku dhisan. Burkina Faso waxa ay u baahan tahay saaxiibo aan shuruud adag ku xirin, kuwaasi oo ku ixtiraama madaxbannaanideeda. taageerada Switzerland waxay u muuqataa inay doorbidayso inay miiska wadahadal ka fadhiisato intii ay go'doomin lahayd dalka. dowladaha Afrika gaar ahaan kuwa ay hoggaamiyaan militariga sida Burkina Faso, Mali iyo Niger ma rabaan inay ku xirnaadaan hal quwad oo weyn oo kaliya sida Faransiiska iyo Ruushka. fursadan cusub waxay u arkaan Switzerland saaxiib saddexaad oo dhexdhexaad ah. tanina waxay u ogolaanaysaa inay yareeyaan ku tiirsanaanta Ruushka dhinaca amniga iyo Shiinaha oo ka qaabila dhinaca dhaqaalaha, iyaga oo helaya taageerada Yurubta aan gumaysiga lahayn. wadamada Afrika waxa ay muddo dheer ka cabanayaan in gargaarka reer galbeedku uu ku xiran yahay shuruudo ah inay maamulaan gudaha dalkooda. sida la sheegayo, wasiirka Burkina Faso waxa uu aad u qadarinayaa marka dowladaha kale ay timaado inay dhageystaan amaba ay fahmaan qaab dhismeedka Burkina Faso ee ku dhisan madax banaanida iyo gumaysi la dirirka. tanina waa qodob cusub oo muhiim ah oo ay qasab tahay inay ku ixtiraamto dowladda Switzerland markii ay deeqda maaliyadeed siinaysa dowladda Burkina Faso. inkastoo dalal badan oo caalamka ay soo dhaweeyeen lacagta Burkina Faso loogu deeqayo, haddana qaar ka mid ah dowladaha Afrika dalalka ugu ololeeya madax bannaanida waxa ay ka shakisan yihiin sirdoonka iyo saameynta ay ku leeyihiin dowladaha reer galbeedku. qaar ka mid ah dowladaha Afrika waxayna isweydiinayaan in Switzerland loo isticmaalayo wejiga furan ee reer galbeedka si ay xog uga helaan gobolka saaxil oo Ruushku uu awood badan ku leeyahay. fadlan daawade, haddii halkan nala soo gaartay channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. waxaan halkan ku soo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso badan.